gabadh aan yarta noona gabadh aan yarta gabadh ilmaha markii yaryar yihiin inta hooyooyinka lagu dayaco markii maanta cunugu uu lugihiisa ku istaago gabadhii lagu cadaabo wallahi waa qeyr mas'uulnimo xumo waxaan maalin walba goobjoog u nahay hooyo soomaaliyeed ilmadeeda oo tifqaysa cidna aysan waxba uga qabanayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka soomaaliyeedow meel kastoo adduunka aad ka joogtaan wa walaakin cabdullaahi macal xuseen waxaa igala socotaan channelkanaga quruuxda qoyska tu fadlan haddii aad nagu cusub tahay ha naga ilaabin inaad subscribe noo saarto muuqaalkana allaa garayso waxay taliya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto aad iyo aadna waa u mahadsan tahay walaalayaal waxaan rabaa maanta inaad idinla wadaago gabar soomaaliyeed oo runtii aan isdhihi karo cadaab adduun ayay faraha la gashay waa cadaab adduuntan cadaabka adduunka ayay lugaha la gashay allahu akbar gabadhan idiin muuqato walaalayaal waa gabar soomaaliyeed wiil ayay isqabeen wiilkii ayay midhaa iskhilaafeen marka muddo ayay wiilkan iyo gabadhan kala maqnaayeen gabadhan iyo ninka qabayba ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey awlaad gabar yar ayay u dhashay gabadhii yareed ee u dhashay midhaa way iskhilaafeen oo way kala maqnaayeen muddo sida saansaanta hadalka aan ka dareemayana gabadhan magaalada ayay dib ugu soo laabatay hadda wuxuu taagan yahay ilmahayga yar baan u baahanahay intii ilmaha yarka ah ay ka koraysayna war iyo wacaan midna uma aanu haynin waa sida iyadu hadda ay sheegayso bal waa isugu soo laabanaynaa hadalkanage gabadhan soomaaliyeed cadaabka ninkaasi uu ku hayo iyo dhibaatada uu kula dhaqmayo ila daawado bal ninka waxay leedahay qabiil hebel waaye anigana waxaan ahay qabiil hebel ma aniga ayuu xamariga xigaa xamar qabiil hebel ayaa iskale xamar waa u simanahay wuxuu ugu hanjabayaa gabadhidana xoog baan kaaga qaadanayaa oo intaas aad soo korinaysay xamarna waan kaa musaafirinayaa xamarna waan kaa musaafirinayaa gabadhaydana xoog ayaan kaaga qaadanayaa waa ilmo yar ayadoo mujuq ah lagu kala dhaqaaqay oo intaa iyadoo ay kusoo rafaadaysay oo ay la soo daalaa dhacisay wuxuu ugu hanjabayaa in gabadha yartaana xoog oga qaadanayo magaalada muqdishona uu ka musaafurin doono cisho rajaban tara cajaban qofka uu nooca ula dhaqmayo waa hooyadii waa walaashis waa tan hadda u dhalay iyo tii u dhaxday habariirtii eedadii ayeydii xag u sii wad in adeertii habariirtii gabadhay dhashay sii wad waa tusaalaha keliya ah ee qofka nooca gabadha soomaaliyeed u dhibaateynayo daliil loogaga dhigi karo gabadhaa yarta ah ee uu gabadhaa xaaskiisa ee gogasha ay soo wada wadaageen uu ugu hanjabayay inuu ka qaadanayo xamarna uu ka musaafirinayo weliba haddii iyada dhibkaa uu ku dhici lahaa allaba kuma keene muxuu dareemi lahaa waa in qofku isweydiiyaa falkan uu gabadha soomaalida ku sameynayo haddii isaga ay ku dhici lahayd ama hooyadii lagu sameyn lahaa ama walaashii lagu sameyn lahaa ama ta uu dhalay lagu sameyn lahaa ama qof ehelkiisa lagu sameyn lahaa waxa uu dareemi lahaa in su-aasha isweydiiyo ayaa fiicnaan lahayd laakiin ragga soomaaliyeed qaarkood su-aalaha umaba yaallaanba keliya waxa horyaal sidee baad ku cadgoosan kartaa sidee baa qofkan aad ugu awood sheegan kartaa sidee baa qofkan aad u dhibaateyn kartaa oo lug iyo laan uga goon kartaa intaas keliya u cad uma sawirmayso war dhibkan haddii adiga walaasha ay ku dhici lahayd maxaad dareemi lahayd ma oga marka in ay jiraan walaalo kale oo soomaaliyeed oo dhibka ninkaasi gabadhan uu ku hayo ay damqayso in ay jiraan ma oga waayo kuma soo dhaceysa meel baa u cad nin meel u caddahay meeli ka madow ayay soomaali tiri allahu akbar allahu akbar taarood iyo hawiye xamar waa wada degaane
موقال انت لقد دبولي بالسوشيال ميديا اللي سوق ليو أنتاس نبر أما دبيع انت هلا إيه بقلبك أو كوري بكرتا المها يركع إيه أبنوع أو قد باتينس إلا وحني وأروح سوشيال ميديا قلي قبل أهيرتا أمريكي ويناتو مركي أركتو هو يدد وأدو على هذه السعيدة درتت وأدو جوه هنجيب اسم قال لك أنا كم مسافر نس وأدو على هذه السنة دباتينس وأدو على هذه السنة حق قبل أسيرتا كي قاعد نس ما هو صور معي صور نوعي كي قاعد نس هي هاتا هي هاتا اللي ما توعدون وحصلون اسم أنا ويدي إلهي سبحانه وتعالى بأمة كان قبلها نسوا معلت إلهي سبحانه وتعالى بأمة كان قبلها نقيمها بدن الصوماليات والله منك قيمها لأم بقرنا يا قيمها قبل الصومالي دو إلها منك أهل الشرف كا يا أهل الكرامة دا أم بقرن كرا قبل الصوماليات قيمها إلها أم بقرن كرا قف قيمها له مسك حد يسوف فرد دو مسك حد يسوف شقين يسوف وأي سليم كتاعي بقرنا يا قبل الصوماليات هل كأي كجوك تدوني ده هدي ما أنت قبلها هنا حقوق دو هذا دولة أصول عيني سئ سنجرين maamulada ay ku hoosnooliyeen oo dhan laan laan iyo calan calan iyo balaay iyo jinjaan oo dhan oo calama sameystay calan kasto oo gabadh Soomaaliyeed ay hoos joogto wallahi way ku hoos dhibantaa cid u hadlaysaana ma jirto ayadoo arkay in gabadhan dhibaato lagu hayo baa waxa lahayn arad gabadh baatay gurigaagaad xuquuqdeeda sidaas ay ku lunto ilaahay baan uga baryayna gabdhahaana Soomaaliyeed inuu xuquuqdooda soo dejiyo biidnaa al-kariim aamin inta dhahdaan gacmaha kor u taaga ilaahay subxaanahu wa ta'aala gabdhahaana Soomaaliyeed حقوق ذا إنه أسود دجيو أو إلهي سبحانه وتعالى أكينو محكمة عدالة ذا محكمة عدالة ذا إنه إلهي أكينو أن فاتحه وأمرنو وندعنو إلهي سجع عدله قبل هنا الصوماليات عدالة ذا أكينو بإذن الله الكريم أدب ولا ليال أمها سنتين لفترك يقول حيانك قل دمي عفي مسامح أنت أن مقالة ذي حاجة دب سوق سوالا بندورنو كان كان هنجي لابننا سبسكرايب نصرته وحنا ذيك جت جيات سيدا سينا بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.